هرمودي مرور بوجوكتان وين سلام سلام بعدي لبدا صور دوجتان ولبا صور وكوبي يو بارد الى غروي كوب صور يكوبي سوا لما كان ادوك يكونوا لي هنا وكوبيان لكن ولي وعبار تكدمن وهذا نيك تحفظ نين وحتحفظ يولي ان والله دارات كلي كدغاني ما دام يكو سو قرين دارات كلي يكو سو قرين على ربي ان باردي dhiga ku dhax jiraan inay meesha ka saaraan oo sawirka ay ka reebaan laakiin waa ilaa guriga wii kaartada way ku xuntaa talabaad waxaan rabaa dad badan oo waxa arkay maanta ka sheekeynayo ninkii mankan ee xasan sheekh ay rabaan inay lugu ku dhagaan inay xasan sheekh sidaa yeelanay rabaan horta mid ay ii sheegay horta meesha xasan sheekh loogu ma tashanayo xasan sheekh inay mankan wax kama qaadi karaan mankan daaro xasan sheekh waxba kama qaadi karaan wax ay ka qaadi karaan oo cadow mudumala laakiin waxay u tashanayaan xasan sheekh waxay rabaan inay وشيان ادان حس اوغادين ماشي اوغادين مو جدا ماشي واخا فديه وا مريحان يا هرتي عيد كلمه فديدو اوغادين لو تشنوا واخا لو تشنايو الا راه ان ما راه الهو كرسيغودو لو ديمدم ليهي وا نيما ليرا اوغادين احمدو الو علاي حدي دارو نيم ماشي اي كجيرتو اما دارو نيما لا ربو احمدو الو علاي واخا لو وعي وعي تاي شلاي ماشان صور كان ادو جيدان awiye shalay waa ku wada jireen ninka maqnaay ma jirin xabar gudiro waagaas ee waxa aheeday ilaa guraysan wasaaraha ee waa joogtay oo xusay roob la ka joogay waa joogeen murso oo wada joogeen hawiye cid ka maqnaad ma jirto guudaba hawiye waa fadhiyeen nin hawiye ka maqnaay ma jirto hawiye reeraha ugu waaweyn oo dhawaa fadhiyeen ama reer yar ama hal weyn dhammaan hawiye ninka maqnaay ma jirin siyaasiyiinta hawiye waa wada fadhiyeen maalintaas damaan torna waxay ka midaysnaa laakiin mid kale waa arbaanay bisho hadda mi isleedihiin nimanka sawirka ku jira ma jeerteen ayaa inta muqdisho yimaado ayaa muqdisho inta yimaada xasan sheekh koobiya ka daadinaan misleedi kama daadi karaan koobiya mar ka daadi doonaan waayo waxaan uga daadin karin koobiya kama qaadi karaan muqdisho inta yimaadaan shalay beesha dowladnimada Soomaaliya dowladnimada Soomaaliya muqdisho ma dhaafsan koonfur galbeed iyo waxa la jirto ee Hirshabeel iyo ilaa guroon yahay ee meesha la yiraahdo Galmudug meel kale dowladnimada Soomaaliyeed ay ka shaqeysay ma jirto ee walba baarad ilaa guroon ma kan ma jeerteen dowladnimada Soomaaliya ma aqoonsano nimankan ee la yiraahdo Soomaaliland ama Isaaq way ka xageeyaan anigu sidaa aaminsanahay marka waxba kama qaadi karaan laakiin waxay dhigi karaan annaga waxaan rabnaa xasanow inaad waxa loo shiraayo waxay tahay xasanow ma jeer nimankan ma riixaan waxa waaye ilaa guroon waa la iska meeshii iska joogan maaradi waxa loo tartamay waxay tahay in maarada mariixaan iyo dhamaan waxay isku raacsan yihiin ma jeerteen in neela xamsa kursiga xamsa in looga qaado ay ayagu ku fadhiistaan laakiin taas waxa sheekh ma yeeli doona waa ma yeeli si yeeli ma yeelayo ma yeelayo mana qaadanayo mid labaad laakiin waxa rabaa mid ninka adeerkaya adeerow ma suudiga qaadatay adiga xaqalaha suudina soo xirtay nimankan ilaa guru madba aad niman u tagtay aad niman dhaaf fadhiisanaysay ina adeero adeero samahan igada ciyaarta dhiyo babaad hesha adba ka cid faanka la joogtay babaad suud iga xiraniyo waad ay tahay waa dhaaf fadhiisatay adoo ka bedelani suudka iga soo xirano suud wax lacag ma joogiye taas noorto waxa leeyahay adeerkay sheekh shariifo intaas aan qulayaa adiga meesha aan uga haray talabaad meesha dad badan oo dadka waxa runta u sheegayaa xasan sheekh nima kaan waxba kama bedeli karaan laakiin waxay ku baryootami karaan in kursiga xamsa looga qaado xasiq intaasay ka baryayaan waxa ay xasiq maarada u daba taageen waa kursiga xamsa looga qaad anaga ku fadhiisana ma jeertan iyo mariixaan waxay ku midaysiin ay ku midoobeen kursiga ogaadeen inay looga qaado wax kale intay rabaan ama meel oo maarada yaalo ma jiraan marka waxaan leeyahay dadka dhahaya xasan sheekh wax ka qaadayaan dowladnimada wax lugaha qabanaya war nimankan dowladna waxba kama qaban karaan xasiiqna waxba kama qaadi karaan muqdisho intii imaaniina banaanbax samayn ma karaan meelay tigi karaanna ma jirto marka dhammaantii waa in salaama asxaabta qaaliin.